أحمد علي دعالي waa nin ka mid ah odayaasha degmada Xudun. Waxaa lagu magacaabaa Abe Saqad. Waxa aanu kula kulanay deegaanka Gurafley ee degmada Xudun. Waxana uu sitay isla markaana soo bandhigay saddex abeeso waana hibo u leeyahay in uu qaado bahalaha kala duwan. Axmed Cali Ducaale Zanuun waxa uu sheegay in ay abeesada uu qaado oday abtigiisa isla markaasna uu ka hidaysanayo abtigii isagana inta bahal gurgurtaan gaadada ku qaata gaadada ku qaata gaadada ku qaata gaadada ku qaata jilbiska la qaleeyo gudcurkii weeka gudcurkii weeka gudcurkii weeka inta bahal gurgurtaan gaadada ku qaata gaadada ku qaata waad aragtaan indhihiina idin maqalina waa abeeso waad arkayseen waa saddex abeeso oo waaweyn oo bahalaha khatarka ah ee dilaaga ah way ka mid tahay ilaahay baa aniga ii sakhiray waa hibo gaaro ilaahay ii siiyey aniga iyo abtiga yuusuf xaaji cali labada iyaduba waanu qaadnaa waana hibo ilaahayna siiyey ninbana ilaahay waxbuu siiyaa oo hibo uga dhigaa ilaahay baa hibadaana siiyey waxa weeye ummaddana waa ka soo qabannaa waxa weeye annana noogama duwana xoolaha aanu dhaqanno noogama duwana idinna waad aragtaan waqti dheerna waan qaadayey ilaa 15 jirkaygii waan qaadayey haddeerna daada waxaan umaleynaya inaan 45 jiro intaa maxaan ku yidhaahdaa waa qaaday waxa weeye adkaar waxaan maxaan ku yidhaahdaa asmaada ilaahay aan ahayn oo aanu adeegsadaana ma jiraan marmar markuu aad iyo aad uu weyn yahay beentu waa shay xaarana dad islaamo baynu nahay xoogaa xirfadaho baraatigii marmar way jiraan weliba waa marka uu maxaan ku yidhaahdaa wax duulimaadka gaadha iyo wax la mid a uu ku dhow uu yahay marka laakiin waxa weeye muhiimaddu asmaada ilaahay iyo adkaar baa maxaan ku yidhaha aan marka hore akhristaa dabeedna maxaan ku yidhaha anigoo adkaarta iyo asmaada aaminsan ayaan soo qaadaa idinna waad arkaysaan indhihiina idin maqalina waa saddex abeeso islaaleeg weeye weliba waa maxaan ku yidhaha waa laba abees iyo mid dhadiga weeye labadii abeeso haddeen halkaan aan ku riday sawirkooda mar hore maxaan ku yidhahdaa uu maxaan ku yidhahdaa duubtay weriyuu habeen baanna ka soo bandhigay laas caanood anigoo aan maxaan ku yidhahdaa aad ugu diyaar garoobin ayaa maxaan ku yidhahaa habeen aan ka soo bandhigay laas caanood oo maxaan ku yidhahdaa qola dabadda ka timi ay iga codsatay oo aan ku soo bandhigay meel maxaan ku yidhahdaa xaflada oo aroos oo weliba aan ka cudurdaarto aan ku yidhi arooska farxad baa loogu talagalay naxdin looguma talagelin meeshaa wixii ka dhaca meeshuna waa gobol laascaanood bahayd gobolka laascaanood yaa qaba annagaa damaanadaa qabna baa li arooskan annagaa leh howlgalkaagana annagaa qabna adigu maxaan ku yidhahdaa arrinkaa ma noo samayn karta haa baan ku yidhi gurigayna igula nooleyd markaa anigoo damcay inaan maxaan ku yidhahdaa aan bahalaha u sameeyo haddaan helo cidi maalgelisa xarun lagu daawado oo lagu xanaaneeyo aan doonaya inaan markaa u sameeyo waan markaa ogaado abeesadan nafaqaadkeeda waxa ay ku noolaan karto ayaan markaa maxaan ku yidhahdaa kuurka ugu jiraayo anta iska qaadayay soomaalidu waxay tidhahdaa ciidday u habeen seexataa waa dhab ciidday u habeen seexataa haddeer waxa weeye muddo baan hayay toddobaad ku dhowdhow ciid baan ugu shubay oo ay intaa ku noolayd ilaahay baana noolaystay marka ciidda way ku noolaataa waan eegi jiray markay maxaan ku dhahdaa ilaa saddex casho ku jirto aan hadba ta iska qaa eegi jiray mise quruxda way isbeddeshay carab bay noqotay mise xaarkeedu waa ciid iyo buu isugu jiray caddaan markaasaan waxaan yaqiinsaday inay ciidda ku noolaan karto cidiimahooga markaa gurigaa iskaabul aan ku ahay inay gula nooshahay gurigii baa sanduuq baan ku riday saxaarada oo kuwa rasaasta lagu keenaa oo jeexjeex leh laydhu ka gasho halkaasay ku noolayd ciid cariso aan biyo ku bilbilay biyo macaan baan u dhigay oo ay ku noolayd cabdulaahi maxamed kaarshe tv ga qaranka somaliland xudun